kiiska ikraan tahliil adigu ma joogta? Waa joog, yes. Waayahay. Inta badan waxyaabaha dadka ku soo dhacaya oo weliba maray maxkamad ay ama garyaqaankood inta badan sheega oo lagugu eedeeyo waxaa ka mid a ama niise lagu eedeeyo kiiskii ikraan tahliil, bal waxaad nooga warantaa kiiskii ikraan tahliil soo u dhacay? Waa mahadsan tahay. Horta waa kiiskaas kiis muhiim waayo. Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa, wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalka uu ku jiro marxalad aad u adag, taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maana ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka dadka Soomaaliyeed. Markaan guda kale, marka kiiskaasu aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee sugidda gobolka Banaadir, gabadha ikraan tahliilna waxay ahayd gabar micno badan iyo ugu fadhiday hay-adda nabadsugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xorriyadihii dalka 26 June iyo 1 July, waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray maadaama aan madax ka ahaa gobolka in 28-kii bisha la waayey ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliyaha hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badanaan sameynay, xiriiro badanaan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimadoo dhanba, shaqooyin badanaan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka ku soo laabtay taliyaha hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqaynay marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqayso, maadaama annagu aan access-kii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno. Guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay-adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asigoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayey oo documentary-a maxkamadda ciidamada way yaallaan, hay-adda nabadsugidana way yaallaan. Wuxuu marka ka duwan yahay kiisaskii kale. Waa kiis gal leh oo laga gara karo, lagana arki karo intii waddo uu soo maray. Marka micnaheeda ma dhammaystiri karo. Yaa dilay marka gabadha? Yaa dilay? Xogta anagaan hayno, waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dilay argagixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adda amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda ee argagixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso lana wadaagnay madaxda dowladda. Gabadha waxaa la leeyahay meesha ay deganeed waa meel nabadsugidda oo aysan al-shabaab iyo tiimkooda soo geli karin ayaa la yidhi, ma fahamtay? Marka ayna adag tahay xitaa in laga soo gudbo xaruntana waxaa la yidhi iyadoo sii gelaysa waa la arkay. Marka ma halkaasaa shabaab imaan kartaa oo kala bixi kartaa gabadha? Waa maasata. Horta waxaa la leeyahay ama la sheegayay ama la maqlayay, horta waxaa runkaa gabadha ay maqantaa. Inta kale oo been annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meesha ay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda, laakiin waxaan gabadhaan 26 June ayaa u dambeysay waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay. Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxaa ka socda ka hor hay-adda waqti badan gelisay gabadhaan inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee ma jirtaa ma jirto. Kaliya inay gabadhu maqan tahay
baaritaan la sameeyey xogta la helana ay ahayd inay afduubeen ay u gacan gashay shabaab lagu yaqaano waxaa ka mid a in qofka ay dilaanna ay ka run sheegaan qofka aysan dilinna ay dhahaan ma aanaan dilin ashabaab waxay tiri anugu gabadhaas ma aanaan dilin marka xogtiinna ma ku darsanteen inaan in ay ashabaabba sheegtaba gabadhaan annaga shaqo kuma lihin dilkeeda waa maadsan tahay horto cadow aad dirirsan tihiin sifo kasta uu kugu dhibaatay kara uu ka shaqaynaa argagixisadu inay tidhaahdo annagu gabadhaas ma dilin waxay ka arkeen dantooda micnaheeda maaha inaysan gabadha dhibaatayn micnaheeda maaha inaysan dowladnimada kadib ay dhibaateeyeen ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen ay kaxaysteen ay geysteen meelaha ay ka taliyaan waxaan rabnaa horto inay yidhaahdaan annagu maana dilin maana arkin waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan xaruntu ma leedahay iyo meesha sooma lahan c c t v camera sooma lahan oo kombyuutar ka shaqaysa waa maasata horta way leedahay iyo say u shaqayso iyo intii ka qusaysa kaiskaas isagoo dhammaystiran oo documentary oo gal fayl ah ayuu wuxuu yaallaa ciddii rabto inay ogaato maxkamadda ciidamada gacanta ku hayso oo maxkamadda ciidamada qalabka sida taliyaha cusub ma uu hayaa marka faahfaahin inaan ka bixiya ma rabo meeshaasa lagala xiriiri kara hooyadii dhashay aabbihii dhalay iyo ehelkoodu waa kuwa idaacadaha ka ooynaayey idaacadaha ka qaylinaayey cid la hadashay oon maxaa diiday in lala hadlo la qanciyo waalidka iyo ehelka waa maadsan tahay horto waalidka iyo ehelku dadka way ka duwan yihiin waayo waa waalid iyo ehel xanuun gaara ayay qabaan oo ummadda soomaaliyed ay dareemi karaan waxaa rabaa horta aniga ka yaasiin ahaan xiriir waa la sameeyey bilaawga kaiskan ilaa gabadha nolosheeda iyadoo joogto ayaan xiriir fiican aan lahayn hooyada iyo waalidka xiriir aan lahayn in ay maqan tahaba waxay naga soo gaartay annaga waalidka maa in annagu maanan ogeyn oo annagu ulku baallo maanan ahayn in lala-yahaba meesha inooga timiday waa ehelka meeshaas aan shaqada hawsha ka bilownay annagana waa la xiriirnay intii aan hawshan aan wadnana tilaab kasta ee nagu soo kororto iyo wax waliba oo nagu soo baxo waan la wadaagaynay ehelada balse hadalkooda iyo tiiraanyadooda iyo lama qiimeyn karo waayo waa waalid oo ii sheegay laguma qiimeyn karo inay xun yihiin inaysan yihiin waxaa lagu qiimeyn karaa kale inay yihiin waalid iyo walaal xanuun badan dareemayo arrintaasuna arrin ugubahay ahaaday oo wax hore u dhacay xataa maysan ahayn marka waxaan leenahay xanuunkaas wuu nasoo wada qabtay anigana si gaara ayuu ii qabtay sababtoo waxaan ahayn asxaab waxaan ahayn shaqo wadaag mana aaminsani aniga inaanu ii sheegay ikraan sifo lagu dhibaatay karo oo dowladnimada gudaheeda lagu dhibaatay karo anigaan ogahay ma jirto waxaan rabaa marka inaan bulshada aan la wadaago inaysan waxa la sheegayo inaysan waxba ka jirin oo marka laga reebo inay gabadhii in la waayey oo lala-yahay ayo inay xubin ka ahayd xubnaha firfircoon qaabka madaxda nisa ay u wajaheen kaiskaasi macalfahad iyo adigoo markaasi macnaha ragga lagu eedeynay ahaayeen marka aad eegto iyo qaabkay uga falceliyeen oo sidii la rabay ma uga falceliseen macnaha hooyada iyo aabbaha waxaa ku filayd iyo keliya inaad tidhaahdaan ood ku qancisaan gabadha meydkeedii xataa in muxuu ah iyo meeshii laga qabtay iyo inaad ku qancisaan arrimaha noocaas oo kalaa soo waajib idin saaran ma ahayn sax laakiin horto wadiiqo kasta ee aan u marnay kiiskan waanu la wadaagnay ehelada sidaan ula wadaagayno madaxda qaranka ayagu waxay leeyihin lama wadaagin ayagu waxay leeyihiin cid nabad sugidda ka tirsan oo gabadha markii la waayey na soo wacday ama aan la hadal horta waxaan rabaa kiisku xilliga uu siyaasadda aaday oo buuqa iyo sawaxanka u galay waxaa nagula jirtay oo qayb ka ahayd shaqadaas maxkamadda ciidamada qalabka sida marka waa dareemi kartaa kiis guddi heer maxkamadeeda kiisay qabanayaan lagana riboorgaraynayo madaxdii qaranka inay lala socodsiin karo meeshuu maraayo ii sheeg ehelada waa sax waa lala wadaagay balse inay ku qancaan aysan ku qanceen haddii ay noqoto kiiskii ikraan tahliil
مادام اي والدينتود اي دادكود ليهم وكدعوونينا محكمد ان انت لغفرو ان محو هاي ان محكمد اي ادنكونو كقرب احدان مالغي يابا هرتو ما شاد هاي هرتو ان كيس كاسو هو كيس عليس كيس وطا انناغو هرتو اد اني وحيهي ستانا موغين با شالانا موغين ان هادانا موغين مركا لغر هيا وبرباقان تدا iyo buuqa isla waxanka waxaan rabnaa horto in waxa laga shaqeynayo hadaan la fahansanin dhibaatada ay leedahay waxaan aaminsanahay waxaan ka shaqeynayaa waa aqaana dhibaato aniga aan geystay ama dad aniga ilaamada ay geysteen oo ogaa yahay bayraatay ma jirto waxaan markaan is leeyahay kiiskaas wuxuu ahaa kiis dad si khaldan loo adeegsanayo oo la adeegsanayo ما هنا كيس قف دباتها قبل أوجي ستيها دي جفتو أنا جن نفتي جن عشرة نديار وهين إن أنا وإيش جن إن أنا إن أنا كورتكنا ولنا أنا جي ديار وها وحرم مركا إن وأوجي ذي إن شاء الله هبل الدري هبل يلا ميلا سجلن مركا لقاش قي كدب إن أي محكمة عيدا مدو بارتان أي سميسي هديتا يحمنه لقد عيوني هديتا هي أدي وحيسو صارت استدمنتي ولدان هذا جوكتاي ما أملاينا إني كفوري كرتو كيس وما صدهاي نهرتو قفك ما لحد هذا جوكتا أياجي أطالع سيدي أول جهان هولا نغ نطالع أنا وحنا مثلا هاي سيدي كوها بونيت شقدي هبونيت إن كقف تكيس كاس معنى هذا ما هن أنا جي أنا دبعت كيستي أما أنا جي دعوة لا يقبو أنا وحنا مثلا قف مسؤولية هاي مسؤولية أو هاي أنا إيش دبعت لو كيستي أيانها ما أنا قف أسوق دبعة جيستي اسمه ما أنا أركين قف هذا دبعة جيستة أنا أوجهي أو هباي راتي جت أنا ما جفته وحاسلة يا مركا عدل على عدي كيس كاس أما عدين هيسو أما حق إن حوجين هيسو إن عدالة كان يهشوا هيسا وحوكفرنا كيس كاسو إن فيل كيسو دمسترن محكمة عدم قلب كشده وين فرنتها